بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. ولا ريال وحا مهد له ربك جل جلاله أودي سأنكو كليين أهم كان يسوقوكا كامل وحا انت اسكدب أبال في شرف مضن walaalihii sababay inaynu maanta halkan isugu nimaadno ee ugu horeeyo aqoon-yahanka iyo qoraaga Maxamed Kayse ee buugtaas ka soo maaxatay maalkiis iyo maskaxdiisa ina la wadaagaya runtii buuggan waan akhriyay wax badanna waa ka bartay أنا نسأل أبو أفجبادني أيام بوجن وحبذن كسيات سري قفكي آخرية أو جارهان تلوين كطيب أفراد كقرن سفيا عن كل الاستاجا وحبذن بوكا برانيا وأبوك بدن إن لا آخرية ولا لنا ولا هذا موضوع ليلي واحد maanta kaga qoran tahay halkan ee ah naxariista 15 daqiiqo waan haystaa baan filayaa halkan ay ku qoran tahay ma dhaafsiin doono ilaahay dankiis hadaan babbe khaamin oo ka yaray xadiid sahih muslim ku sugan riwaayado kale isagoo ahna bukhariga iyo meelo badan ku imanaya ayaa wuxuu ahaa macnihiisu ilaahay wuxuu abuuray 100 raxmo 100 naxariis buu abuuray markaasuu ifka wuxuu u soo dejiyay hal kamida wuxuu dib u dhigay oo uu haystay oo la haray 99 qayb oo qaybihii naxariista kamida hal qayb iyo hal nooc oo naxariista qaybaheeda kamid ah uu ifka u soo daadijiyay 99 kale tara qayb wuxuu uga dhigay dadka adoomadiisa wanaagsan inuu maalinta dambeeto ku abaaliyo halka qayb bay uunku isugu naxariistaan oo yaani naxariista aad arkaysaan ee bahaayimku ay ubadkooda ugu naxariisanayaan oo dadku ay isugu naxariisanayaan وقيب بقول قيبات كمدة إلهي إسقى رحمة أونك إسود حلقي إسقى أنا فري إنا إنه إسون حريصنا الرحماء يرحمهم الرحمن كوا أن حريسته بدن إله بأن حريسته من لا يرحم لا يرحم أي النبي قالها صلى الله عليه وسلم قفها أن حريصا لو من حريسته dareenka cajiibka ah iyo kalgacalkaas iyo raxmadaas rabbi uu qofka qalbigiisa dhigo cidi ma dhigi karto lamana iibsan karo ilaah baa qofka uu la doono qalbigiisa ku sharxa xadiid saxiixa ee sahih al-bukhari ku sugan saxaabiga la yiraahdo Abdurrahman ibn Sakhr Abu Hurayra radiyallahu anhu oo nabiga ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay Abu Hurayra maalin maalmaha kamida annagoo nabiga la joogna sallallahu alayhi wasallam ayuu nabigu wuxuu dhunkaday al-Hasan ibn Ali Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ayuu nabigu dhunkaday sallallahu alayhi wasallam Hasan wuxuu ahaa inankii ay dhashay gabadhiisu Fatima bint Rasuul wiilkeedii weeye Xasan iyo Xuseen awoow u ahaa nabiga sallallahu alayhi wasallam nabiga ayaa dhunkaday markaas meesha waxa joogay oday la yiraahdo Aqra ibn Habis at-Tamimi Aqra ibn Habis nin oday wuxuu ahaa xoolo dhaqato oo reer miyi ah saxaabadana ka tirsan laakiin dhaqankii reer miyinnimada ama kii Soomaalida badheed wata wuxuu yiri ilmihiina miyaad dhunkataan
anugu wallahi toban baan dhalay buu yiri oo mid ka mid ah weligay ma dhunkan nabigu sallallahu alayhi wasallam intuu eegay oo saa u fiiriyay wuxuu ku yiri man la yarham la yurham qofkaan naxariisan looma naxariisto haddaanad adigu u naxariisan ubadkaaga xagga samada naxariistii kaaga iman lahaydna way ka roormaysaa tii ubadka aad ka heli lahaydna way laalmaysaa oo ilmahaasi ma noqon doonaan ilmo hadhowdii iyagu ku naxariista sababtoo ah waa tabaadul manfaci sidaad adigu ula dhaqantoy ka arkaan bay iyaguna hadhowdii u dhaqmi doonaan waa in la isdhaafsado marka haddaanad adigu maanta u naxariisan biri marka aad weynaatid inaad naxariis iyo raxmad ka heshaa way adkaanaysaa man laa yarham laa yurham buu nabigu ku yiri sallallahu alayhi wasallam sidoo kale saxaabiga la yiraahdo Shaddad ibn Aws inankiisa Abdullah ibn Shaddad ayaa wuxuu leeyahay waa xadiid kale isaguna Bukhariga ku sugan بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس حل النبي صلى الله عليه وسلم ذاتك تجينيه صلاة عشاء أي نبي قولي جيسي أنت كسر بحي حسين ابن علي كي هو حسن بو أها حسين نوع متان كيسي حسين ابن علي بو سواقع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة دي مركي لا أقمينا أكتي صديقي أي صلاة قال النبي صلى الله عليه وسلم مروا سجود سنية هي النبي صلى الله عليه وسلم أي قود كوحة كفري حسين نبي سجود سن والمية رأي دوشة وقب حي نبي سجود دي بكوها كذا يمرك صلى الله عليه وسلم اسكمو تورين اسكمو قادم ضد كوكو حيران صلاة إياه وحاصل دم ماشى ما إمام حيا النبي قال إن البري صلى الله عليه وسلم من المها درين قال الله سيو وحتى مركا إمام تهاي أما النبي صلى الله عليه وسلم مركو إمامي هاي ومقلو المير وأويا وبسيجري صلاة سيئوسا يعني هو يدا الشيء أيسن أولي بطان أما أيسن ولول يمروغا أقلي وأذكرت مركا النبي صلى الله عليه وسلم وسوي كذبنا صلاة دي مركي لقبحي يعني مركو كدكتي وإسكيس وقدكتي حسين أيو نبي وإستاغي صلاة دي ودميستري صلاة دي مركي لقبحي أي صحابة ويديين ووحي كوي لهذا الرسول في الله وابن شكينا وحن نسلي لما أهرم بعد عضي ما وحي ما لقوسه الدجينية حالكو سيئها وحي يري انت أصولا مدنا ما يأهينا حسين يرى دوشة قلتك إيقا قري أنو سجود سن waxaan dhibsaday inaan dedejiyo isagoon bogan isagaan u koranayay waa naxariis iyo dhaqan wanaagsan oo nabigu sallallahu alayhi wasallam ina barayo nin kale oo acraabiya oo sidaas oo kaleeto isaguna ku yiri ilmihiina miyaad dhunkataano anugu yani maba aqaanba dhaqankaas ama ilmahayga ma dhunkado wuxuu ku yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam haddii ilaahay qalbigaaga raxmadda ka siibay maxaan kuu qaban karaa maxaan kuu samayn karaa naxariistaasi iyo raxmaddaas iyo kalgacalkaas ilaah baa qaybiya cidda uu rabana qalbigiisa dhiga ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbigeena naxariis ka buuxiyo oo aynu noqono dad isu naxariista ubad iyo waalid iyo waladba xilligii cumar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ayaa cumar oo aqalkiisa joogo reerka la jooga waxa uu yimi nin kamid ah raggii barasaabyada u ahaa ee uu xilka u dhiibay oo soo goorduhura soo booqday cumar oo ilmihiisii la ciyaarayo qaarkood ay ku boodboodayaan ayuu u soo galay markaas wuxuu yiri ma sidaasay u dhaqmayaan adigu amiirul mu'miniin wuxuu ku yiri amiirul mu'miniin banaankan ku ahay halkan laakiin ana abul ciyaal aboodan ahay adigu sidee baad u dhaqantaa buu ku yiri isagii buu weydiiyay intuu ka yaabay markaad gurigaaga tagtid maxaad samaysaa albaabka markaan ka soo galo wuxuu yiri yaskut an-naatiq qofka hadlaya wuu aamusaa kii hadal waday afku xirtaa kii taagnaa wuu fariistaa maxkamada askariya
أمير المؤمنين وحكي لها الضبائس كجدك حلكا هدي بقى المها يرير كاغا نحريس تقوي دي ومضى حاجات وجا كينيسا إسلام كوح إلى برا يا مركا إن نقول ضد بريها نحريس كما مله هدي أهان لهايين أفوين iyo haday ahaan lahaayeen ubadba dadku naxariistaas lagu wada nool yahay bini aadamkuna walaal wuxuu ku dhaamo ma leh oo mid fanaan ah oo cod qurxooni u heesayo yasdaraan waxa la dhahayay zaadaraan al-kindi nin la yiraahdo oo cod qurxoonaayo heesayay ayuu codkiisii maqlay مركز وحي ما أحسن هذا الصوت لو كان بالقرآن عد كان حاك قرح بدنان لها دو قرآن أخري لها أمان يعني عد كيسا وناكسن بوكو أماني لكن سيدا سحدة أهل الربو إنو استعمالو هدنا أو تلمامي قاب دبعسن إساقون كو قيلينون عاينون هبارين نيكي مركي هذا الكي أتغي ومقلي wixii uu hayay oo dhan inta iska tuuray uu ka daba ordo wuxuu yiri waxaan rabaa inaad quraanka iyo diinta ay bartid wada wanaagsan buu markii dambe tan noloshiisa ku dhameystay oo wuxuu noqday nin quraanka aad u akhriyo macnaha ilmaha markaynu wax barayno xitaa hadaynu qaab wanaagsan ugu sheegno oo naxariis iyo raxmad ku jirto markaas ay qaadan og yihiin si kastood ugu qaylisana waxba kama bedeli karaysid ugu dambeeyna waxaynu u baahannahay inaynu inagu tusaale u noqono oo ay waxa aynu ka rabno inagu marka horeeto aynu noqono kuway kaga dayan lahaayeen maxaa yeelay Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ayaa maalin maalmaha kamid nin ashtaka ah oo ilmihiisa ka ashtakoonaya u yimi wiilkiisa uu ka dacwoonaya oo wuxuu leeyahay wiilkaygii baa wuxuu igu noqday caasi Umar inankiibu u yeero wuxuu yiri war aabaha wuxuu sheegaya marunba wuxuu ku yiri amiir al-mu'miniin aabahay inuu xaq igu leeyahay waan ogahay لكن marka hore waxaan rabaa inaan ogaado anigu aabahay xaq ma ku leeyahay wuxuu ku yiri haawad ku leedahay oo waliba kaaga horeeyo xaq aan ku leeyahay muxuu yahay dhowr wax buu u sheegay waxa kamid ahaa inuu magac wanaagsan ku dooro tarbiyadaadana uu wanaajiyo oo uu wax ku baro wuxuu yiri hadaba waligiis fursad uu wax ugu baro ama igula fariisto ima siin magac wanaagsanna ima doorin oo samaani juclaanan wuxuu igu magacaabay doorshaan xarwalwal buu igu magacaabay yani magaca xun ee ilmaha loo bixinaya xitaa wuxuu ka qayb qaadanaya dhaqankiisa iyo hadhow suluukiyaadkiisa uu si kale u tidcaya magacaasna uu ii dooray waligiisna waqti ima gelin buu yiri iyo dhowr arrimood oo kale markaas Umar inta odagii ku jeestay wuxuu yiri intaad adigu markii hore to gabood fashay oo ku xad gudubtay baad ka dacwoonaysaa taaday ahayd marka hore inay dhameystiranto si marka aad mirihiisa u gurato waxaan ilaahay ka rajaynayaa kuwa tacabkooda si wanaagsan u guta waajibaadkooda miro wanaagsanna gurta inay noqono raxmadana inuu ilaahay qalbigeena ku camiro baan ilaahay ka rajaynayaa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayr من زرع الوصل بدنيانا من سن البر بآبانا من وعد الواصل بجنان إن أهدى أبويه حنانا من زرع الوصل بدنيانا من سن البر بآبانا من وعد الواصل بجنان
أبدا.